xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta ansixiyay in qodobkii 11aad ee arrimaha xuduudaha Puntland gobolada Sool iyo Sanaag lagu daro la xisaabtanka xukuumadda. Golaha wakiilada Puntland ayaa shaaciyay in xukuumadda kala xisaabtami doonaan gobolada Sool iyo Sanaag oo qayb ka mid ah ay gacanta ku hayso Soomaaliland. Fadhiga 27aad ee kala fadhiga 46aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Fadhigii golaha wakiilada Puntland waxaa xaadir ku ahaa 36 mudane. Fadhi ay maanta yeesheen golaha wakiilada Puntland ayaa lagu ansixiyay in qodobka 11aad ee dastuurka Puntland oo ka hadlaya xuduudaha lagu daro la xisaabtanka xukuumadda oo ku jira ajendaha kalfadhiga 46aad ee golaha. Waxaa ogolaaday 35 halka uu ku aamusay hal mudane, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Mudanayaal, kooranka waxaa fadhiya 36, 35 mudane waa ogol, cidiidana ma jirto, hal mudane waa ka aamusay. Sidaas ayaan qodobkaasi uu ku galay la xisaabtanka xukuumadda insha Allah. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim.